ciidanka xooga dalka iyo kuwa dadka deegaanka ayaa howlgallo waxa ay ka wadaan deegaanno ka tirsan gobolka shabeellaha dhexe maalmo kadibba markii weerar ku bilowday qaraxyo lagu qaaday ciidamo ka tirsan kuwa gorgor oo ku sugnaa degmada ruunirgood halkaasi oo uu ka dhacay dagaal geystay khasaaro isugu jira dhimasho iyo dhaawac howlgalladan ayaa saraakiisha ciidanka waxa ay ku sheegeen mid lagu beegsanayo ururka al-shabaab iyadoo hawlgallo kuwa lamid ah laga sameeyey deegaano ku yaala xadka gobollada galgaduud iyo shabeellaha dhexe kornel maxamed ibraahim xayle oo la hadlayey idaacadda shabeelle ayaa waxa uu sheegay in labadii maalmood ee lasoo dhaafay ay la wareegeen dhul baaxaddiisu dhan tahay toddobaatan kilomitir isagoona intaasi ku daray in al-shabaab ay ka saareen deegaano dhowr ah oo ok dhaca xadka labada gobol mar la weydiiyey weerarada gaadmada ah ee lagu qaado xarumaha ciidanka ayaa korneylka waxa uu tilmaamay in ciidanka huwanta ay ka fahjigan yihiin weeraro uga yimaada ururka al-shabaab isagoo hadalkiisa sii wata ayaa korneyl maxamed ibraahim wuxuu intaasi ku daray in awoodda al-shabaab ay ku soo koobantay weeraro u badan ismiidaamin kuwaasi oo lagu beegsado xarumaha ciidanka xoogga dalka korneelka ayaa shaaciyey in howlgallada ka socda gobolka shabeellada dhexe ay horseedeen in deegaano dhowr ah laga saaro dagaalyahanada ururka al-shabaab howlgalladan ayaa imaanaya shan maalmood kadib markii al-shabaab ay sheegteen in konton caskari ay ku dileen weerar ka dhacay degmada ruunirgood ee gobolka shabeellada dhexe sidoo kale bayaan ka soo baxay al-shabaab ayaa lagu sheegay in laba weerar oo siyaabo kala duwan uga dhacay gobollada jubbada hoose iyo hiiraan ay ku dileen ugu yaraan soddon iyo labo askari isla markaana ay cagta mariyeen laba saldhig oo ku kala yaalla deegaanka baar sanguune ee duleedka magaalada kismaayo iyo deegaan kale oo la, isna lagu magacaabo baar dheere kaasi oo dhaca duleedka magaalada beledweyne si kastaba ururka al-shabaab ayaa u muuqda in ay kordhiyeen weerarada gaadmada ah ee ay ka fulyaan qaar ka mid a gobollada waddanka inkastoo kooxda laga saaray deegaano iyo degmooyin dhaca koonfurta iyo bartamaha dalka tan iyo markii madaxweynaha soomaaliya xasan sheekh maxamuud uu ku dhawaaqay howlgal ka dhan aa al-shabaab oo laga saarayo guud ahaan waddanka zakri axmed muuse t v-ga shabeelle muqdisho